hay-adda FOW ayaa ku wareejisay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga 7 laash oo qaar dalka lagu sameeyay qaar dalka gudihiisa lagu sameeyay. waxaa kaloo hay-adda FOW dayactir badan ku sameysay dekada ay ka ganacsadaan kalluumeysatada yaryar ee ka shaqeysa magaalada Berbera. waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Sayli iyo xubno wasiir ah iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee ugu horeyntiina halkaas waxaa ka hadlay mas'uuliyiinta hay'adda FOW iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumeysiga. waxaana intuba ku nuuxnuuxsadeen sidii Soomaaliland waxyaabo badan looga qaban lahaa kalluunkuna uu yahay laf-dhabarta dhaqaalaha. waxa ka socda kalluumeysiga xageega xafiiska FAO waxa ka socda Sergio Nocente oo maxay ka representative ka socda oo maxay program coordinator waxa kaloo halkan maraya John oo isaguna fishery-ga. If you ask fishermen in Berbera in 2014 about why the sector was not moving forward as it had been wished, in amongst the answers you would have found the lack of infrastructure, the declining infrastructure, and the lack of the means of production, new ways of fishing. They would have been in probably a long list of constraints to the sector. And I think what we saw this morning at the jetty was two efforts to address those constraints. waxaan aad ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Norway ahay soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood laguna dayactiray laguna ballaariyay dekadii kalluumeysiga oo maanta aynu taaganahay dhamaystirkii iyo xafladii gabagabada ee lagula kala wareegayay. farxad weyn bay noo tahay anaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyay dadka kalluumeysatada oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumeysi. aad iyo aad bay anaga muhiimad gaar ah noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil. runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay aan soo dhaweynayaa dhibaatooyin fara badan baa ka haysan jiray isticmaalka hadday tahay shidaalsiinta hadday tahay biyasiinta marka ay laashashku qaadanayaan adeegyada aad bay runtii ugu dhibanaayeen. maantana sida loo hagaajiyey dowladda wada arkaynaa dekadii yareed inta la hagaajiyey baa harraha la raaciyey. waxaa kaloo munaasabadaasi ka hadlay isaguna wasiirka wasaaradda difaaca isagoo sheegay in Soomaaliland wax badan laga qaban doono dhinaca badda. waxaanay ahayd horumar badan oo maanta iyo markii hore laga sameeyay Berbera. kalluunkuna wuxuu qayb ka yahay xiriirada wanaagsan ee Soomaaliland maanta iyo markii hore. waxaanay ahayd xaflad lagu daahfurayay horumarka kalluumeysiga maanta si loo helo kalluun saafiya oo Berbera dhammaan bulshada reer Berbera ay wada cunaan. waxaanay ahayd horumar ballaaran oo laga hirgeliyay Berbera. waxaana munaasabadaasi iyaguna ka hadlay madaxda heer gobol iyo heer degmo magaalada Berbera oo iyaguna sheegay in kalluumeysiga Berbera sare loo sii qaadi doono. waxaana soo gabagabeeyay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayli oo sheegay in kalluumeysiga Berbera wax badan laga qaban doono sanadaha soo socda. kalluumeysiga runtii aad loogu baahnaa ayadaan furnay. aad iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibada hawshan naga shaqeeyey ee dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulisay runtii oo nagu cusbay runtii FAO mar walba ay la joogtay ahayd hawlo badan oo nagala qabata hadday tahay kalluumeysiga hadday tahay beeraha hadday tahay xanaanada xoolaha shaqo badan markaan wada qabano. aad iyo aad baan runtii u mahadnaqaynaa. Cabdi Salaam Socdaal wararka STN Berbera.